بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدأ كل أنت ونعكسن دعوة يا الملك استوى دكتور هالكني والله أنت أفكار سومالي جاه CBA TV كسر دواد برامج كده ديرة برشدة تدوات كي بحال جرايات كده وتن شاشة TV برامج كان على بنا وحنيدين كنا شخصيات كشيء كده دو سامين تاي كده حلا ده هاي برها أي كحيران برشدة إلا يقانا إنترنت كا مرتين تدوات كانوا أي كده وين تاي سيدا در كسان تدوات يدي هري عبد الرساق أحمد حاشي أولو ود جرونوجي هاي مشار رح بركة يا تدبات كان مرتكوا برامجك وحين مشرح ودين دون سؤال كوان أو لحريدة هوله سيسجا يسيدو كلا برشدة سوماليات سامنت وكل حلية هاي سيدا وقدرين قبح أما ووجي هاي إن وقارنتي مشرح عبد الرساق وكم هاد علينا كسره CBA TV وقتها كأذيكم حسن وما صنت هاي ودو هاي عيد een waxa ay anaga naadeen kugu mahadcelinayna een ugu horeyntii kulay bulshada Soomaaliyeed si weyn ay ku garan ogtahay een musharax burka qof kasta hada aad ayuu yaqaan balse markii taas laga soo tago dadka daawan doona shaashada TV gan waa kuma musharax Cabdirsaaq Haashi Axmed magacaygu waxa la yiraahdaa Cabdirsaaq Axmed Haashi waxaan ku magac dheeraa musharax burka marka anigu waxaan hadda u taaganahay ra'iisul wasaare aan ka sugaya Xasan Sheekh Maxamuud marka hadda dadweynaha waxay leeyeen awl waxay dhigi jiray musharax madaxweynaha hadda waxay dhahan musharaxa ra'iisul wasaaraha musharaxa xasan yiraahdaan waa kartay een sida in la socono waxaad ka mid tahay dadka qurba joogta ah ee wadanka dhawaan dib ugu soo laabtay Soomaaliya ma qasna ka maqnay Soomaaliya waxaan ka maqnaa 28 sano marka waxaan ku noolaa Seattle Washington marka Seattle Washington hadda waxaan joogaa 11 bilood aan musharaxnimadeeda aan waday madaxweynenimada campaign-kii aan waday marka hadda 11 bilood aan joogaa hadda waxaan dabacsanahay waxaan u taaganahay inaan noqdo musharaxa ra'iisul wasaare hadda dhalinyaro isoo wacday waxay leeyihiin adiga iyo Cabdiweli ayaa ugu cadcad waxa noqonaya ra'iisul wasaaraha adaan ugu sii cadcad marka waa sugayaa ilaa ra'iisul wasaaraha laga soo magacaabayo ama la isoo magacaabayo waan gartay waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo bulshada Soomaaliyeed markii hore xiisa gaar ah waxa u lahayd sheekada adiga madaxweynenimadaada tusaale ahaan dadka waxaad iskaga dhex jirtay sida dadka caadiga ah manager in tilmaamo gaar ah lagu aqoonsanay arrintaas maxaad ku dooratay maya aniga cidna dakhna kama galin cidna waxba uma dhimin cidna waxba iima dhimin aniga gaarigeyga iskaga dhex wataa magaalada anoo saaxiibaday la socdo magaalada iska dhex mara iska dhex mushaaxa wax wax ii dhima ma arag waxaan wax u dhibi ma leh marka dakana dadka kama qaba marka dana waxaan iskaga dhex jiraa magaaladeeda waxa taa musharax dhalinyaro ah waxaa jira marka siyaasadda laga soo tago waxyaabo badan oo wadanku u baahan yahay in la qabto siyaasadda inaad soo gasho weliba madaxweyne aad ka bilowdo maxaad ku dooratay waxaan ku doortay maadaama aan ka soo baxay dugsiga sare beeraha iyo dhirtii daaqa aana ahay aqoonyahan Soomaaliyeed oo wadanka ka tagay 93-gii American galay oo America wax ku soo bartay America master degree aan ka haysto ayaan waxaan rabay in waxaan u soo laabtay inaan baahida ka saaro wadankayga maadaama baahi food shortage ka jiro food scarcity ka jirto waxaan rabay inaan dhalinyarada shaqo abuur u sameeyo oo aan dhul beereedka 40 hektaar iyo hal cagaf aan dhalinyarada siiyo shaqo abuur aan wadhigo oo raashinkii beeraha ka soo gala sida galleyda iyo masagada iyo qamadigii iyo waxaas ka soo go'o aan keeno warshado bur u beddelo burka waxaa lagu baxshay waxaan helay cuntada beeraha ka soo go'eysay warshado bur u beddela ayaan keenayaa burkan waxaan ku doortay ku nooc inta laga sameyn karaa Soomaalida hantay ka sameystaan boqol nooc waa ku filan tahay sida baastada noocyadeeda kala duwan rootiga noocyadiisa kala duwan macmacaanka noocyadiisa kala duwan sabaayadda muufada ceeshka canjeelada waxaasoo dhan laga sameyn karaa marka Soomaalida inaan baahida ka saaro wadankayga baahida ka saaro maadaama dunida saddexaad ay yihiin hadeertaana waxaan u taaganahay musharax ra'iisul wasaare intii aan ballan qaaday oo aan la hawaa qabanayaa oo dhan oo 11 bilood soo waday ayaan qabanayaa hadii ra'iisul wasaare aan helo baraha ay ku xiran bulshadu waxa qabsatay markii diiwaangelintu socotay muuqaalada adigu iska soo duubtay musharax birku ma wuxuu awoodi waayay lacagtii diiwaangelinta mise arrintiisu kaliya waxay ahayd in bulshadu hadal hayso maya waxaa dhacday boqol kun aan filanayay markuu iga soo daahday
إلا وحي إلا قاعدة شاني طوبان كشاني طوبان كنو مالنتي إيه داعي سيدار الشادة مارك ديب إيغا سوى داعي أفرتن كنو أم بحين وايي مارك واسك داعي ما إهن إنا عان كنو قد عان ربو كو ميد مانا إيغا إهيد مارك لعاكتي إيغا سوى داعي دساس دراد ديد أيان كو وايي سوار كأشيغي سيدنا صاحب بضي إي وحاسا سوى ديغي إي أنا وحنا وحكوا قام مهن إلا أفر مرة لصور دقي أيادي يصور أنا قال شهادة اللي سيني لكن سأني جي لعكتي أي صوت ده ما نبحن مركبات تنازلي وحنا التنازل عدي صوب بحده أنا رئيس الوزراء والنقض أنا أنتي أنا بلن قاضي أيا أنا وحق ترى وحنا ربع جلال أنا سمي وحنا ربع محكمة أنا سمي سيدا criminal code civil code superior code supreme code ولا أنا هذا waxaan kala rabay halkii doorashan 20 kun way halkii doorar ina 500 oo shilin Soomaali ka soo saaro waxay sabaynaysaa 580 ila 585 ayay sabaynaysaa marka ay research aan sameeyay waxaan ku ogaaday adduunka inuu ka joogo halkii doolar 500 oo shilin Soomaali marka waxaan ku fikiray ina strong ka dhigo waxa soo dhan aan sheegayo hadii ra'iisul wasaare lagu qaato inaan qabto ayaan doonayaa adiga iyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan xiriir noocyeed ka dhaxeeya walaa ila haddartan ma aynaan kulmin laba mar isku dayay ila maalintii uu xilwareejinta asna ugu daalnaa iyo maalin kale isku dayay laakiin ila haddartan dhalinyarada isoo wac wees waxay leeyihiin ama ra'iisul wasaaraha laga dhigaya ama UN ka lagu dhiibaya maadaama luqada taqaanid security council ka marka ma aqaan dhalinyaradaasi soo wacanays waxa inay sax tahay inay qalad tahay moogi dad baa iska keeso wacdo waxaas ilee marka aniga hadda waa sugaya hadii aan waay ra'iisul wasaarana waa iska laaban doona maxay yelay waxaan qaban doono madaxweyne iyo ra'iisul wasaare mooyo wax kale qaban kara male waa gartay covid-19 kaas bilowday Soomaaliya joogto maxaa kugu la yaabnaad ku aragtay magaalada magaalada waxaan ku arag qashin meelaha yaala oo jidadka yaala oo markaan jidadka marayo dhagaxaan jidadka goynayo qof walba gurigiisa hortiisa meegaartay uu dhagaxaan dhigay waxaan rabay in fayadhowrka ay dadweynaha u sheegaan iyo dowladda hoose Cumar Finish inay u sheegaan dadweynaha inay yiraahdaan qashinka yaala guriyaha hortiisa iyo geesihiisa ka qaada fargeeta mariya dhagaxaanta goynaysa oo baabuurta mari karin dhagaxaantaasna ka qaada meel dhiga meel daamaster u sameeya maxay la cuduraa laga qaadi karaa xoolihii loodii meelaha marmaraysa ariga meelaha marmaraya bacahaas ay ruugayaan beerka ugu dhageysa marka waxaan dhihi lahaa qashinkan faraha badan ceeb ee aduun ka tahay hadda sida Mareykanka ka imid aniga haddii waraaq aad dhulka ku tuurtid $500 lagu ganaaxay maxay qarash badan bay geliyeen marka waxaan dhihi lahaa ayagoo qarash badan gelin waxay sameyn karaan Cumar Finish oo kale ama dowladda hoos oo kale waxay dhigi karaan dadka gudnin walba gurigiisa hortiisa iyo geesihiisa ha ka qaado qashinka ha fargeetaha ku xaqo ha simo dhagaxaantana ha ka qaado si baabuurta ay u soo galaan u dhigi karaa laakiin wax qabanaya ma u jeedaba waa ka baqaa fayadhowrkana maxay u qaban la'yihiin waxaan isleeyahay waxyaabahaas igu yaab badnaa aha markaad magaalada dhex marayso dadka falcelin noocyeed kala kulanta waxay dhahaan musharax burka waa ku taageersanaan taageeradaada way isku keysa sawiraan waxay leeyihiin hadhow haddaa madaxweyne noqotid ayaan rabaa inaan qaarna facebooka soo dhigaan anagoo isku soo sawiran qaarna waxay leeyihiin taageerahaagaanahay musharax burka jaale madaxweyne hadda waxay yidhaahaan jaale ra'iisul wasaare ay dhahaan jaalehii siyaad bir waqtigiisa soo celiyeen mudane iyo naanimankii ilaa hadda mudane socon jiray laakiin hadda jaalehii siyaad bir ay soo celiyeen waa gartay waxaad ku dhawaaqday in adig iyo cabdiweli kaas ugu cadcadihiin inaa ra'iisul wasaare la idin ka dhigo adiga iyo cabdiweli aqoon ma isu leedihiin xiriir sameeyay ka dhaxeeya ha nambarkiisu waa hay waa wada hadalnaa aabahay ayaa macallin carabi u ahaan jir dhuuse mareeb oo igu yiri asoo farjiini jooga asoo siyaaro socod waa wada hadal asoo gaalka ay joogo waa la wada hadal waa wada hadal nambarkiisu waa hayaa wuuna iga qabtaa waana wada hadalnaa marka hadda maanta waa war cusub oo hadda soo baxay dadka way iska keeso wacanayaan run iyo been waxay tahay ma aqaan laakiin waxay leeyihiin ra'iisul wasaare waxaa la siin rabaa Cumar Maxamuud adii Cabdiweli iyo Cumar Maxamuud ah marka adii Cabdiweli adaa ka sii cadcad ee leeyihiin marka loo eego siyaasadda dalka haddii aadan adiga iyo madaxweynuhu weli kulmin ama aqoon hore isu lahayn sideed ku noqonaysaa ra'iisul wasaare walaa ma ogi walaa ilaa haddartan waa damacsanahay hadda waxaa la leeyahay 29 bisha jasiira ayuu dhalinyarada kula kulmi rabaa
saacad ma aqaan laakiin caawa waxaan rabaa inaan aado tuna aid waay maanta marka tuna naanka waxaa la yiri jasiiro imaan doonaa dhalinyaradu la kulmi doonaa marka saacadda inaan soo ogaado caawa aan rabaa aan baritool u tago aan la kulmo aan iraahdo ra-iisul wasaare adlisisi maxaa yeele fila soomaaliya weli lama yaqaano brotokoolkiisii iyo wax waardiyeenay dhalinyara iskakayso waa nambaro isiinayso magacyo isiinayso hadhowna markaan waco dadkii aan aqaanay waardiyayaashii iyo wixii aan aqaanay waxay leeyihiin qofkaas ma naqaan weli isma baran waardiyihii hore oo baalkii farmaajo ayaa weli joogo marka waardiye cusub lama keenin waardiyaha gudahna ma naqaan hadda gabar la yidhaahdo yaasmiin idil mu aha mise yaasmiin cilmi la leeyahay ayaa koof guduudta xukunto oo waardiyaha xukunto waxaasay leeyihiin marka dad baa iska keysa wacanaan runi beenna waxay tahay ma aqaan wata 11 bilood oo waddanka joogtay dowladdii hore ee madaxweyne farmaajo ayaa shaqaynaysay dowladda shaqadeeda iyo hawleeda sideed u arkaysay wallaahi farmaajo hortore waxaan u arkayay ciidamu dhisay taas unbaa ku ammaani karaa laakiin wax kaleo aan ku ammaan u qabtay uma igama muuqdo ciidamo unbuu dhisay ciidamadii hadda waxaa laleeyahay eritariya ciidamadii 5,000 eritariga jiray dhaawac fara badan jiro waxay ka qayb qaateen tigreegii la laynayay oo gantaalaha lagu garaacayay oo la laynayay ayay ka qayb qaateenaa la leeyahay marka waxaan leeyahay baahina way ugu baqtiyaana la leeyahay eritariya dhaawac fara badan way leeyihiin dagaaladii ka qayb qaateenaa la leeyahay ma ahan inay dagaalada etoobiya ka qayb qaataan waxaa loo geeyay meesha sanado badan ay ku maqan waxaa loo geeyay meesha in la tababaro oo tababar qaataan ma ahan inuu etoobiya u dagaalamaan waxay ahayd ciidamo soomaaliyeed taas wuu ku qaldan yahan qabaa waata sharax burka marka aan laga hadlahaynin arrimaha siyaasadda waqtigiisa inta kale muxuu ku qabtaa waqtigayga wallaahi waqtigay intaas un siyaasad unbaa ku jiraa waxaan wixii eshio markaas jiro waxaan soo dhigaa tiktok iyo instagramka waxaan soo dhigaa facebook tv-yadana waa ay wareystaan tv-yadana waa ay wareystaan dhalooyinka way soo dhigaan facebook iyo youtube way soo dhigaan waata in adigoo musharax ah aad social media qaybiisa kala duwan aad u isticmaasho sidee kuula muuqataa wallaahi aniga hadda page inaan yeeshaan rabaa laakiin dhalinyaro page lahoo saaxiibadaya ayaa wariyayaasha u kala dira laakiin inta badan ani tv-yada ay wareysato waa garta social media maxaad ka aaminsantaa social media wallaahi waa aalad lagu kala hadda waxaa isoo caanbixiyay ummadoo dhan ay ii yaqaanaan dal iyo dibad iyo mii magaalo waxay ii yaqaanaan waa social media social mediaan ka hadlaa laakiin social media waa aalad fiican waa wareysiyadoodana aada bay dadku u xiiseeyaan social media igala socdaan dadko dhan waa ay gartaan markay iga soo baxaan hor baxaan waxay leeyihiin taageerahaaga nahay aan isku kaa sawiro waa isku kay sawiraan waxaa jirtay sheeko jacayl oo idin dhex martay adigii nimca dareen oo aada hore ula wadaagtay warbaahinta sheekadaas halkay ka bilaabantay wallaahi anoo xaafiiskayga iska jooga community aan lahaa dadkan shaqo geynaya anoo xaafiiskayga shooda facebookiga iska gala waxaa ku arkay kaynaan iyo nimca dareen nimca dareen waxaan u qoray I love you bas ayadana sawire 2,000 sawire iisoo gelisay waxay igu soo qortay wixii uurkaaga jecel afka kaa xada marka iyadoo sidaas ta ilka casa iyimid wuxuu yidhi gabadhaas anaa walaalanahay iida sidii aan faraha uga qaaday waxaa la sheegaa gabar aan ilmo adeernahay inay soo wacatay wareysatay xaaladeeda iyo waxaan ahay waxaasoo dhan marka intaas islamarkii ilkacasa un daayo waan gartay markii aad ku jirtay loolanka madaxtinimo ee aad raadinaysa xilka waxyaalihii aad ballan qaaday waxaa qaybka inaad nimca dareen ra-iisul wasaare ka dhigayso maxaad ku doortay waa been somali cable ay wareysanay kowde waxay sameynayeen goos goos iga qaadeen 2 goos goos isdaba mariyeen marka erinay ku sameeyeen way isku kakabeen wax isku kakabeen ahayd maaha wax aniga eri ma ahayn markii isla markii dadkii odhan ay soo wacdeen waa maxay qof dumar ah ra-iisul wasaaraan ka dhigana u tiri marka ma ogyahan ina waxay dhahaan somali cable aan wacay waxaan idhi somali cable maxaasaas ma naqaan wax sameeyay ay dhaheen kabacdi tookadii labaad warka ay soo dayeen kaasaa sax ahaa kii koowaad qalad u ahaa goos-goos ay sameeyeen erin ku sameeyeen isku kakabeen ayay ahayd yaa ka dhigi lahayd ra-iisul wasaare nimcadareen ay ku kabeen marka laakiin aniga ma ahayn
لكن وشري سنة تذكر كي سوى عين يعني غفت مرة سوى دقيقة زوزارة وشري سنة لكن غير بعين نقطتي دمر كي أنا اتاجر مدام عن رئيس الوزراء كذي قرر وقف دمر دمر كي أنا اتاجر أول دلني لا اتاجر سنة دمر كي اتاجر دمر كي أنا رئيس الوزراء هسا كذي دمر كي أول حيقول على يعني 30% كنا أيان إذن سينا يقول على يعني مارك 30% دمر كي لو قندي إذن سينا يعني سوشيال ميديا كذي يجري يقول على يعني مارك دمر كي أبي على مارك مغلين قف دمر رئيس الوزراء الله كذي قيا دمر كي سجارة محد بوقون له dumarku waxa uu qaban lahaa in aan 30% kooda u qoontay xagga baarlamaanka waa waxas waa la soo dhaafay waxay leeyeen dawladda hadda jirto 30% keen ma helin laakiin golaha wasiirada kale iyo ciidamada kale iyo shaqaalaha kale iyo waxaas kale 30% kooda inaan u qoontay ayaan ku fikiray aha qabadiyadaas dhinaca siyaasadda marka laga gudbo sida bulshada caadiga haweenka waxa uu qaban lahaa haweenku waxaan qaban lahaa 30% kooda siin lahaa shaqada waa siin lahaa ciidanka waa ku dari lahaa booliska waa ku dari lahaa traffic-ka waa ku dari lahaa asluubta waa ku dari lahaa shaqaalaha hay'ada waa ku dari lahaa 30% kooda ka siin lahaa hadduu waxa leeyahay dawladda hadda Xasan Sheekh Maxamuud ma xilimaanada hadda loolanka ku jiray kuma 30% kan ma helinay leeyahay waxyeelada wadooyinka magaalada mareyso waxa lagu arkaa adigoo si caadi muusig isaga dhageysanaya dadka iska dhex socda xilliyadaas oo kale falcelin noocyo ay bulshadu ku siisaa musharax burka jaal madaxweyn waxaas yiraahdaan anuu wa salaama sana yiraahda wa salaama jidka marka maray way wada salaamaan wax dhib kuma arag guri waxa ugu yaala ex control matago hooyada waxa tiri waxa al shabaab aad degan laakiin checkpoint dabka ee saidka oo dhaxay laba checkpoint ayaa ku yaalo waa nabad meeshaas iska dhaxmara dabkan taga EVC geeyay ku soo shubtaa wax dhiba ma arag dadku is salaamaan waa gartay way gartaa muusiga ama heesaha dhigisigooda musharax burka seesku yihiin walaal waa dhageystaa heesaha inkastoo inta America joog aan la socon heesaha Soomaaliga haddii inta aan joog koo tonka blood heesaha Soomaaliga dhageystaa waa gartay fanaanade ama fanaanke ayaad aad u jeceshahay jaal Xafsa Xubi Kin Chama Halim Gobaad Nimcadareen Farxi Fiske waxaas aan jeclahay iyo Xasan Aadan Samatar aan jeclahay sharax burka jacaylka sidee isku yihiin wallahi aniga jacaylka America waxa way saaxiib inta rabtida yeelan kartaa laakiin hal qof aan guursan kartaa hal qof kali aan guursan hal qof aan guursada marka qof kale lama saaxiibi kartid mana guursan kartid America marka Soomaali marka ay midno saaxiib ma sameysan maxay leey haasan leeyahay ma sameysan waa kartid ka waran dumarka Soomaaliyeed xidhiidh ma lagu soo bandhigtaa ma lagu la soo hadlaa ha way la soo hadlaan gabdho badan ay la soo hadlo boosaaso iyo kalkacyo iyo xamar iyo iga soo hadlaan dibadda hayno ay la soo hadlaan Canada kale iyo Mareykanka kale iyo xay ka dalbanayaan marka waa taageeraha ay leeyihiin taageeranimo iyo shaqana taageeran ku seef gareysta sawirkooda wallpaper ka saaran ayaa arkaa waa ka qabtaa kuwaas taageerayaasheeda hadii maanta lagu raahdo hal shakhsi talada go'aankeeda adiga iska leh ee waxaad ka dhigtaa Soomaaliya qofkii ugu wax qabadka wanaagsanaa yad ka dhigilay haddii lagu raado maanta musharax burka go'aanka kan gacantaadu ku jira hal shakhsi oo kamid siyaasiyiinta Soomaalida waddankan soo hagay wax soo maray waxaad ka dhigtaa midka ugu wax qabadka wanaagsanaa yaad ka dhigi lahayd wallahi madaxweynayaasha soo mar ma ka hadlay wallahi madaxweynayaasha hore wallahi wax qabadkooda ma xumaa laakiin waxa hadda Xasan Sheekh Maxamuud ah haysto Xasan Sheekh Maxamuud ugu wax qabad badnaa waxa lay sheegay inuu jaamacadda Simad uu ka ahaa professor jaamacadeed oo jaamacad wax ka dhigi jiray marka hadertan asaga ku soo baxay asaga ugu wax qabad badnaa aan qabaa maxay ma dam professor ahaa oo nin wax soo bartay ahaa oo nin haddana jaamacad wax ka dhigi jiray ahaa maamula jaamacadeena soo maray asaga ugu fiican aan dheel dhawaan waxa maqaalaha ahayd inaad safar ku kala bixinayso gobolada dalka aad soo eegayso dhulkii beeraha aad hore u ballan qaaday arintaas maxaa ka jiray walaa kuwa badan ay igala soo hadlay afgooyi dhul beereedka oo dhahaayo dhul beereedka anaga ku heyno anaga noodir waxaas kuwa yiraahdo waa jiraan dhul beereedkan waa kala aqaan aniga waxaan dugsiga sare beeraha marka dhiganaayo iyo dhirti daaqo waxaan deganaa afgooyi meel u dhow Carbis la dhaho
مشروع فدنت بيره ماشي كيالين افقوي واكل اخين دول بيرات واكل اخين براكتيكال وانا لو جين جري تحصيلي ورمحن ايو ملاها الشبيلة هوسية براوي كسماي وانا الجين جري مركان درتي دا بيره درتي دا قان عن جين جري artificial insemination مركان سمين وانا الجين جري لامبر كونتون ايو وانا الجين جري جنا علي ومري جرنا مركان كسماي وسعنا جدك افقوي كبحا جنا علي نحمراي او ديقلي وانا الجين جري marka dul beereedka si fiican baa u kala qaanan dul beereedka ku haboon cuntada in lagu beero si fiican ayaa u kala qaanan waata aan wax jira dad badan oo aaminsan in aan musharax burqo qurbaha ka iimaanin iyo in aan siyaasadan uu mar walba sheegay raadinta xilalka run aysan ka ahayn oo inuu dadka dhexdooda ka muuqdo uu doonayo arintaas waxaan ku jiraa waxa ka yimid magaalada la yiraahdo Seattle Washington America waxa u kala qaybsan tahay north east south west south and west marka north west iyo saaranta Seattle Washington aniga waa la yaqaana dadka marka airport ka soo deganay way arkeen saddex TV sida Dalson TV SBC Universal TV saddexdaas liiga soo daayay airport marka ka soo deganay waa dad badan ay ugu soo dhaweeyay aniga waxaan ka imid qurbo jooga ahay waxaan ka imid Seattle Washington magaalada waa state Washington labo Washington ajro Washington DC iyo Washington laadaas u kala baxaan Washington DC waa Washington district capital waa meesha dawladda ay deganayd sida White House ko kale iyo Congress-ki iyo baarlamaanka meesha degan wuxuu dhawdahay Maryland iyo wuxuu dhawdahay Virginia iyo Pennsylvania waxa ku taala east anaga waxaan ku naalaa northwest wuxuu ku yaala Seattle Washington arinta caanimada aanima may aan ina noqdo umaan iman commitment ayay iga tahay dhabeen iga tahay inaan wadankii wax u qabto inaan baahida ka soo saaro maadaama aan beeraha wax ka aqaan inaan wadankii baahida ka saaro ayaan u imid mooy ina aan ku noqdo social media han aan iga dhigay oo viewer ku hela oo ii yimaada oo wareysi ila yeesho ay soo ogaaday oo iskood ii soo ogaado oo iskood ii soo wacday oo aan iga dhigan mooye aniga baahida inaan ka saaro wadankayga ayaa u imid waxaan rabaa halkii dooray inaan 500 shilin Soomaali 2% aan ka soo saaro ka soo reebo aan strong ka dhigo gogodi weyn joognaa mar hadii aad raadinayso ra'iisul wasaare weliina madaxweyne wadanka la kulmin adiga fursadan ka faa'iideysanaya baa qaad u diraysa madaxweynaha muxuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud maadaama aad tahay madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed loo doortay oo aad balan qaaday inuu doorasho codi qof aad qaban doontid 2026 ka waxaan ka codsanayaa inaad ra'iisul wasaare ii dhiibtid maadaama ahay aqoon hayahan Soomaaliyeed waxaanna lagu qaybsaday 4.5 adiga u soo baxday beeshaadii anigana aan beesha daarood ahay aan beesha daarood u fadhiisanayo waxaan rabaa inaan ra'iisul wasaare iga dhigtid maadaama aan kasoo jeedo beesha daarood aad baan kugu mahadcelinaynaa waad mahadsan tahay adaa mudan ciid waagaag daawadayaal gudahan halkaas ayaa ku soo afjaraya barnaamijkeena diirada bulshada oo toddobaadkan martii inoogu ahaa Cabdirasaaq Axmed Xaashi oo dadku u garanoog yihiin musharaxa burka anigoo ayda ayaa barnaamijka soo saaray Bushra iyo Cabdixiis ayaa kaamirooyinka iska kaashaday dhamaantoodna isku duuban intaanay ku kulmayno barnaamijkan mid lamida assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh hadal hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland